albaabaha qaar si walba aad u garaacdid lama furayo. Waxaa jirta beeraha qaar si walba aad u waraabisid aanan soo baxaynin. Dadka qaarna wanaag walba aad u samaysid ma arkayaan. Waa cajiib qof waqtigiisa oo dhan ku luminaya inuu kasbado qof aanan rabin inuu kasbado qof aanan arkaynin asiga. Dhibaatadu ma ahan inaad gaari weysay halka aad rabtay, laakiin dhibaatadu waa in aadan awoodin in nafsadaada dib aad ugu laabato, in nafsadaadu qofka adigu aad ahayd inaad weysid. Taa ayaa ah dhibaatadu midka ugu weyn.